Xildhiba Mubaarak Yuusuf Biddo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo wareysi siinaya telefishinka Star ayaa markii ugu horeysay shaaciyeen oo ka mid ahaa dhalinyaradii ku biirtay ururkii SNM, sidoo kalena uu ahaa qofkii ugu horreeyay magaalada Burco ka taagay calankii ururkii dhaqdhaqaaqa SNM. Ayuun bay SNMT oo lugeynaysaa horreyno. Xabadda soo dhawaatay dabeetan niman aan garanayo oo SNMT iyo hebel iyo hebel aan garanayo dhalinyaradii waliba ku eedaysay markii galay mucaaradka. Halkii baan ka raacay. Markaan raacay saldhigga Burco oo aan lagaba fogeyn oo dee aan ilaa haddaan raacdo wuxuu ahaa 500 iyo meelahaas 100 malaaniya oo nooba dhow ayay ciidanka weerareen. Waxay weeraraan ba rasaasi dhalinyaraabahana anuga birta saldhigga dhexe ayaan fuulay. Calankii SNM baa laga dhiibay. Kii faqashtay ee booliiska ee buluug ahaa ee deerada ahaa baan ka soo rogay. Kii SNMta saaray xagga sare oroo saaran bay Cismaanow anaa saaray calanka ninkii saaray baan ahaa saldhigga Burco calanka SNMta. Anoo saldhigga saaran bay xabaddii ugu dhacday halkaa iga bartaas iga dhacday. Iga dhacday xabaddaadii ka soo dhacay. Maraan ka soo dhacay alxamdulilah dhaawac weyn ma ahayn. Waan soo baxay dhaawacii ugu horreeyay ee la qaaday baan ahaa. Waxaan lay keenay meesha laga gaarabadhaale. Gaarabadhaale markii lay keenay dhaawacii ugu horreeyay baa uu ku jiray ninkii hawlgelinta haystay taliyihii markaa qaybta Burco Axmed Mire ayaan maartay meel wada naalay dhaawacay gaarabadhaale meel laga naalay. Alxamdulilah anigu dhaawacii ugu fudaa markii waan soo noqday Burco soo noqday. Burco markaan ku soo noqday halkii baan ka wada qoriga ka qaatay. Halkankii baan ka galay. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii hore dhalinyaradii ugu horreysay ee booliis magaalada Burco loo sameeyay baan ahaa. Waxaan haystay ilaa waxaan haystay ninkii loo jeedo Kennedy halkii uu ku dhintay. Laba qaybood dhalinyaradii Burco ahayn iyo SNMT isku jirta. Sabada Faarax Cabdiwaraabana saldhig baanu ka dhignay. Halka iskuulka Women Club-kuna wuxuu ahaa saldhig. Oo runtii sawiradan bay ku jiraanba raggii askarta ahaa iyo dhalinyaradii sawiradan waan qaaday waqtiga. Oo waxna arki doontaa waxa halkan ku hayo. Oo ilaa inta ay ilaa dhirkii la imkaanay ilaa 3 sawir aan galiyay internetka mooyee. Markii booliiskan ka mid ahaa, markii dambe booliiskana markii dambe waa la noqday. Markii la noqday dee waxaan ku noqday waxaanu qabanay dee waa la baxay miyigii baa la tagay sidii baan u joogay Cismaanow. Markii dambe runtii waxa fiican qofku markuu wax sheegay taariikhda uu ka sheekeynayo ciddii la joogtay inay nooshahay markaasunbuu qofka taariikhda sheegay. Raggii markaa anoo jooga dhoqosheeba maalintan waxay ku dhalatay. Aabba dagaaladii ku dhintay hawshuna iska badnay dabeetana. Hooyaday ilaahay cimrigeeda daayay ayaa tiri iyo tooli Mareykan iyo yaalla waqtiga intaan lasoo gelin xamar unbaa laga dhoofkana dhoof dabeetana. Waxaanse kolleba noolaan maysada iska midaame dabeetana. Waraaqo ayaa layga dhiibay dhoqoshay SNMT dhiibtay waraaqan geeyay meesha laga xamar. Waraaqo lagu daadinay markii USC la kicinay bay ahayd. Dhoqoshay baan waraaqa layga dhiibay shandadayda hoosta aan dhigay. Meesha laga goolaalaan tagay waan ka tagay gorgor baan tagay gorgor baan gaal laga saaray. Qolloocan baan tagay qolloocan baan gaal ka raacay gaalka ayaan imi gaalka ayaan dhaafay xamar baan galay. Xamar markii aan galay waraaqihii waan daadiyay saddex habeen markii daadiyay habeen afraadkii. Nin laga jaacjabo dhigo kulli halkaa uu iga maqli doonaaye iyo Xasan Ruuc oo nina jaacjabo gale berberuu jooga. Xasanna wuxuu joogaa magaalada Burco. Labadaa nin baan israacnay saddex nin jaacjabo dhigo oo ciyaartoog yaroo goba kartaga dheera oo wada garanaysaan oo lambar 2 qaadan jiray oo imikana ku nool magaalada Berbera ayaa igu yiri waraaqay ku bigray waraaqyar waan ka keenay xaggaas SMT soo dhiibtay. Hadalkiisu wuu sii watay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Biddi. Waxaanu soo bandhigay sawiraya taariikh kala duwan oo uu ka hayay ururka SNM. Waraaq badan baan ku hayaa halkan. Waxaan hayaa ilaa dhirkii baan hayaa aad bay u fara badan yihiin. Ilaa 3 sawir baan geliyay internetka. 2008 baan geliyay. Muddaan hayaa wali sidii waan u hayaa. Sawiradii waxaan hayaa hablihii SNM 8 ay soo galay magaalada Burco. Waxaan hayaa gaarigii Maxamed Cali baan hayaa. Waxaan hayaa saraakiishii aadan salaan lahaa ee musubidaan lahaa xasan kale madaxdiin lahaa ee lahaa ee calaayaan lahaa. Waxaan hayaa halkaa waxaad ku aragtay odayaashii markii arrintu ay adkaatay magaalada Burco maalintii la fadhiistay ee odayaashu shirayeen. Halkaa waxaa ka muuqda odayaasha Faarax Langare, Ina Fadul, Dhagacdhagac, Jacbasaale Dhuduuqe. Runtii waa odayaal aad u fara badan. Ma soo koobi karo magacyadooda. Hablihii SNM baa jooga oo aad arkaysaan oo hore ugu qabateen. Beebeegii ugu horreeyay ee Burco lagu gubay ayaa runtii ku jira. Sawiro fara badan way runtii buug baan ka qori doonaa haddii ay naftayda hayo idinkuna soo bandhigi doontaan. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Biddan wax ka weydiiyey hankiisa siyaasadeed waxa uu ii tilmaamay inuu meel dheer higsanayo ilaa ay ka gaadho madaxweynenimo, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi
تلاذي يقوم تشثور تيلا مرة بعد إحنا بنصور شرحه هذي تقول دكان يا هذي تقول وكيله قرشابي يقوم تشثور مرة ربع لكن كل بقى وان دي كل بقى مرة ده سياسي دي كشره وان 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 لحد بعرض دوناه يوهل كأن شو هو سرنا وقف عدونا إن شاء الله وانا رنتي مركل أنا كهذا دونا رنتي موقف كذا لكن كل بقى كشوج ما يالك سياسي ده كشره يعني dad badan baa la inta badan inta xukuumadan oo markii la dhisiyay kulli hawlahaa ku jiray ayuu xilka sugaya arinta maxaa Ismaano runtii waxaan kamid ahaa gudidi ee walaalaha ee gobolka Togdheer ayaan kamid ahaa waxaan waliba qaabilsanaa qaybta arimaha bulshada iyo warbaahinta aan qaabilsanaa runtii waa guuleysanay oo Ilaahay ma hadii mar hadaan aan guuleysanay oo musharaxaygi musharax madaxweynaha musharaxii madaxweynaha iyo madaxweynaha labadiiba ay guuleysteen intaas aniga runtii halkankay waan guuleysanay aniga hadii dhexlay magaca waxaan kamid qof kasto muwaadin oo Soomaalani dastuurka xaq u siiyay in ma fahantay marka hadii madaxweynu xili garto tii maxaan ku diiday anigu laakiin anigu xilaan ma ka doontay ma jiro muhiimadda ay u shaqeynayna ma aan xildoon ay u baahaydoon inaan sharxayo madaxweynaha madaxweynaha soo saaro waana ku guuleystay aan xili baan hadda intaa ku siiyay gudubno kulayd wadiga hankaa ka sheekay ma dhici kartaa inaad mar uun de ama aad istiraahdo de Soomaaliland madaxweyne ma ka noqon kartaa de maxaa ii diidaya waa runtii waan waa hadii la noolaado waa jaran jaro xilibanadan ka soo bilaabay de waan sii soconaya marka runtii waan leeyahay han baan leeyahay madaxweyne wixii diidaya ma jiraan de nin yarna waan ahay insha Allah de Ilaahay baa waqti de muddo aan noolaado laakiin de muddo fara badan waqti baan bayaray runtii dhalinyaran wali ahay anoo dhalinyaro baan siyaasadda galay marka haddii igu sinto maxaa waan dalka ninka ugu sareeya inaan noqdo maxaan ku diiday Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.